طويل كده عدد كاس ما يعزوش اكتر محل الله محمود محمد محمود عثمان محمود ما دام عاود ان ادين لها ويلي ابيه ايا كو اقل قال مغاده قدو اادو حسين حسين الى لي تقو ان لا سوتين الى ديشي عيارتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا طالب اسبوع وناكسن قلب وناكسن حبيب وناكسن وحكست كوتا وناكسن وعكور الجنة يا ذوق فرح سن معلن تعالى تاني مو قال كان سعد داود دون تهدي أتاي قف أسب نوسا وبرسكرايب شر سوكر مو قال كان لايك رسم مو قال كوباه دبعا بقف يكون وين كي لي أكارتي وين كي كوفي دا ولا سوى سا أسكسي وما دام أن بقول كون شرط كوغلنا أهي مركا بقول كون واحد الشيء شيء ما هني نجارسيا عاوبة إن شاء الله وينا حرنا سيداد مقال كسر كسو عرقتين با هراو حالو دهي عمريقا قوراو قيل للاي واكو تسا حد الشيكة تاوا صود عفتي عمريقا قوراو ويليا أبيهيس أو هل أرسوذ ديغان عيو هل قوكو قرسان عيو هل قاري لوو دقاد عيو يا واكو تسا حدو دعضو لياب ليه ايا وحي كدعضي مغالا ده قردو قوبل كا باري عم كركار بنتلان kadi markii aaba Soomaaliyeed iyo waliba canugiisa ay isla wada guursadeen canugii dhin canugii Allah iyo waliba wiil uu dhalay ee marqura aroos wada dhigteen ayagoo mid walba habadiisa ka wato hadda dhacada waxay noqotay dhacada ugu hadalheynta badan ee bara bulshada ee sita shalayto ilaahay iminka bal muqaalka ila daawada haye gawaarido gawaarido galbina spire wa laba aroos dhe ha aroos ma haye ajayb soo dhawaa daawadayaal waan hubaa ina halkan aad nala soo gaadheen waaw isna taagayeen mid walba habadiisu ka bataa laakiin wiilkan hooyadiis talo manooshahay odaga mis qabaan mase weli asagoo ayada qabo ayuu mid kale guursaday saa u jeedaan wasi garab taagan yihiin farxada ka muuqato haye maadaama caawo dhan aan idin lahaa wiil iyo aabihii ayaa ku aqal galay magaalada qardho aad u xiseenaysan ilaa lix daqiiqo aad nala soo socoteen ilaa dheeshi cayaartii galbiska aad nala soo daawateen hadda waxaan la joognaa carruusyadii ayaan la joogaa oo raxmaan raxiim xafladdan waxay ku dhacday si qiimo leh aniga waxaa la ilaahay maxamed usmaan maxamuud oo ku dhashay waxaa karkaar maxaa la ilaahay maxamuud maxamed maxamuud usmaan maxamuud haye ajay haye kaalis kaar waadi kara waa rikoor di hore mu dhicin wiil iyo abiis aroos wada dhiganaayo oo mid walba xabadiisa ka wato hore loo maarig tabax kama muusey horta muusey soo hormaray wiilkan waa kan haye ajayb haye qardho qardho baa ajeeb wallahi adduunka wuxuu ku soo kordhiyeen waxaan hore loo arkay hore loo maqan waruuxan xitaa wadamada mucjisooyinka dhacan kama dhicin haye waa kana gabadha iyo wiilka kan muuseega waay bee maalo dhanya heestan aroosyo badan ka maqli jiray laakiin hadda waxaan dhigi karaa heestan markaan keliya ayaa saxtaa because waxay dhahdaa caawa loo dhanya arooska loo dhanya markii hore wiil guursan jiray muusey oo scabul iska oo maamada kala tageen oo kala amba muusey oo guursanay wiilkiisa scabul laakiin haatan muuseygu oo guursanay wiilkiisa guursanay kaal iskaar waa wada shidana way haye ajayb waxa daawanay hal usma laba aroos way jara jara hey haye suddi wa farati ajay saab saab
لكن ويلكي موسيقى موسيقى رومات كسر كان إلى أتبيرين عبارة كان ويلي أبي بقرر كواك ولي مركو ردتك دا إسبرتيد هل دقو مقا عاقو صدحان ويلكا مريد قيسة سولو بسم الله الرحمن الرحيم حفلة دانو ويكو لعضي سقيمة له أنا يوحل إلى محمد عثمان محمود وكل شيء وحاذا كركار أروس كرا انتكسو غيب غشبه مهاتي هذا قردو ريكور كان أيها لود دي بانجلينا وحانو كل قف سميمة له باي ويلكا عددتك سنمي عسو شكتو محل الله محمد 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 عثمان محمود وياي وحمبلي عند الله يا هاي أدي ويل كعبة سعشان كودينا كذي واحد هاي وربنا المجرايو وأكو حمبلي لنا سبب تعرس كان عسكو مركا أوريجتين وحسب المجرى ما يحسب المجرى إني فرحة بينك جاري يين أنا ضدك إني لود ضيذان أنا قصلو إني ويل يا بي سو جار أنا فرحة نقد قادن كراني طبعا موسيقى صوت شيء قوي صح dibaato nooma geenno dhe qarash laan nooma geenin laakiin in iskaaga daydo ha saana wanaagsan hal mar farxadda la wada qaato laakiin aroos gooni adigana gooni adigana wax wanaagsan ba dadku ugu hambalyeena dadkan aan tusnaarna way asxaafar badan ba ku soo hambalyeey sidoo aan daldiidood bay joogan ugu dambeyn waa hambalyeey oo maad cilisaan oo maad cilinaaya qarlamiidiyo ugu horeeyso fantastic hayaa noo qasada hambalyo maale reerka cusub inta ayaa ku soo gaweeyna barnaamijka gaarka waan hubadaa wade wiilka ma wareysatay muusego ma wareysanayade ma wareysi ma loo dhamabe wiilkana wareysatayno okay guys dabaa waa u jeedaan layaabkan adduunka waxa waa waxa arkay mal cimriga waraago geel la laa waqti saa dhacadan ayda ilaahay iminka waxa la hadalay ayda dadku la yaabeen waxa aamin laayeen waxa kulmiyay wiilkii aabiis guurkooda marka hore loo dhahday cimriga waraago geel la waqti saa hata waxa waa cimriga waraago wiil iyo aabihi guursanayo oo wiil hal aroos dhiganayo waa qutsa hambalyo leena markay ugu dambeeyeen maadaama 400 kun aan gaarnay waxa ay ka dhiman tahay ee muqaalada ina aruri waa bilaabay haddii muqaal badan ahaayaa hadda jacayshay ina soo hambalyeysid lagu soo qaato ee Instagram-keyga hoos u yaala ku soo qor macnaha soo dir muqaal aad ugu hambalyeysid kadibna waa soo qaadanaya insha Allah raashra ka soo dabcinaya asxaabto dhana soo wada aruurina adoo sheegay magacaaga meesha joogtid iyo hambalyadaada muqaal soo duub igu soo dir barta aan ku leeyahay Instagram insha Allah hada jacayshan ugu soo qaato hadii aad kaamiraan cibtahay ee dabcan imma lahan qaab qoraal ay ugu soo hambalyey kartaa laakiin muqaalada umba soo qaadanaya qoraalkana ugu soo hambalyey kartaa walaalnimo ayaa waxba ka weyn waxaanu ogolaan marka muqaalka muqaalkiisa ay dhacdaan fikirkaaga waxa kula taahiraayaga commenti hoogisna waa horyaal awuxu hanaqa hada isagoo habeen jira